xisbiga wadani ayaa eedeymo kala duwan waxay u jeediyeen madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madal ay ku kulmeen madaxda xisbiga wadani iyo sidoo kale taageerayaashooda ayaana waxa ay eedeymo kala duwan ay ugu jeediyeen madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaana madal dadweyne oo kulan lagu qabanayo waxa uu ka sheegay in madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay dambiile sidoo kalena ay mudan tahay in lagu la xisaabtamo dambiyadii uu galay sida uu sheegay gudoomiye Xirsi. Gudoomiye Xirsi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi shantii sano ee uu maamulayay in uu hoos u dhac iyo sidoo kale dib u dhac uu u keenay dadka reer Soomaaliland. Waxa uu sheegay in gobolka Sool ay gacanta Soomaaliland ay ka baxday, waxaana uu sheegay in arrintaas ay sababtay taraf xumo ka imaatay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena Musharax Cabdiraxmaan Cirro oo isagana madasha ka hadlayana waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Soomaaliland ay horey ay ula kulmeen odayaal dhaqan iyo sidoo kale waxgarad, kuwaasi oo ka dalbaday in cafis loo fidiyo jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi uu xilligaasi uu ballan qaaday in jabhaddaasi cafis loo fidiyey sidoo kalena markaasi ay magaalooyinkooda ay geli karaan, balse waxa uu sheegay in arrintaasi uu madaxweynaha uu ka baxay ballantii ay la galeen odayaasha dhaqanka, waxaana uu sheegay in mar kale uu weerar uu ku qaaday jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Waxa uu mar kale ugu baaqay dadka reer Soomaaliland in madaxweyne Biixi ay muhiim ay tahay in lagula xisaabtamo dambiyadii uu galay sida uu sheegay gudoomiye Cirro. Gudoomiye Cirro ayaana waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhibaatooyin kala duwan uu ka abuuray deegaanada Soomaaliland welina ay haatan ay taagan tahay. Waxa uu sheegay in xilligii doorashada haatan la joogo sidoo kalena dadweynaha looga baahan yahay in ay gacantooda ay ku ciil baxaan. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.